haddaba yaan yuur ayaa lagu soo warramayaa ku sugan waddanka Jarmalka inay leedahay shaqaale tiradoodu ay gaarayaan ilaa 100 qof oo iyada u shaqaynaya. Waxay sidoo kale yaan yuurtan ama mukulaashan marka ay doonayso inay safarto ay ku safartaa diyaarad iyada u gaara. Haddaba maxay ku dhacday arintan? Nin u dhashay waddanka Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Carol Lagerfeld oo ahaa nin markaasi isagu sameeya dharka iyo waxyaabaha kale ee la qurxiyo oo aad markaa lacag u lahaa ayaa la sheegay inuu geeriyooday bishii February.